maanta sabti 29ka bisha juun waxa mar kale maxkamada Hargeysa la horkeenay Sabafali Cabdimaalik Muuse Culdoon kaasoo ciidamada amaanka ka soo qabteen bishii Abriil ee sanadkan magaalada Burco fadhiga maanta oo ahaa kii saddexaad ee maxkamaddu ka fadhiisato eedeymaha xeeraarinta ku soo oogtay Cabdimaalik ayaa waxa qorsho u ahaa in eedeymahaas ay qareenadu ka difaacaan balse waxa la sheegayaa in dib u eegis lagu sameynayo qaar ka tirsan eedaha xeeraarinta soo oogtay ay keentay in kulan dambe loo ballamo Cabdimaalik Muuse Culdoon ayaa eedeymaha haata loo haysto waxa ka mid ah qoraallo uu ku baahiyay bartiisa xiriirka bulshada ee Facebook oo uu ku sheegay inuu ahaa aragtida uu ka qabo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo macluumaad uu ka baahiyay dugsiga boardingka ee Abaarse School 4 bisha July ee soo socota ayaa loo mudeeyay fadhiga kan xiga. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahab shiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.